Soomaaliland waxa ka socda hirdan adag oo aan waxba la isula hadayn kaasi oo dhexmaraayo kulmiye iyo wadan iyo ah labada xisbi ee ugu tunka weyn labada murashaxa ee Cabdiraxmaan Ciiro iyo Muuse Biixi inuu helayo codadka ugu badan ee madaxweynaha lagu noqonayo hadaba muxuu kaga duwan yahay loolanka dhexmaraya 2024 hirdankii soo dhexmaray 2017kii haddii uu mid guuleysto kan kale sidee ayuu u tanaasulayaa maxayse yihiin qodobada ugu halista badan ee ay horseedi karto doorashada ka dhacaysa Soomaaliland maalmo yar kadib warbixinteena ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi waa laba murashax oo isuma dhiibata ah mid walibana uu dhinaciisa ka dhisan yahay libinta 2024 mid waliba meel ayuu sii dhigtay taageerayaasha labada dhinac kala taabacsan ee mucaaradka iyo muxaafidka ayaa mid waliba ilkaara wax ku arkaya muxaafidka ayaa u arkay in ciduga ayaan badani aanay jirin in Muuse Biixi uu mar kale madaxweyne noqdo halka ay mucaaradkuna aaminsan yihiin guushu inay gacantooda ku jirto oo ay qorweyntii iyo qadariyadii siyaasadeed ee Soomaaliland isugu biyo shubatay dhinacooda doorashada Soomaaliland ka qabsoomaysa 2010 kadib ayaa waxa ay kaga duwan tahay tii ka qabsoontay 2017kii xamaasadda iyo loolanka oo kii hore ka duwan dhinaca mucaaradka marka loo eego waxay uga dhigan tahay inay heleen saamigii ka maqnaa oo siyaasiyiin iyo sargooyayaal madax dhaqameedii ay haatan dhinacan jiraan iyadoo ay dhinacaasi guusha kula jalbeebteen 2017kii dhinaca muxaafidka ayaa iyaguna haysta dhaabada kale oo ay ka mid tahay inay soo dhaweeyeen aqoonsigii Soomaaliland inkasta oo dhinacyadu aanu dhammaysahayn midna oo ay jiraan dhaliilo iyo daldaloolo laga soo heli karo kulmiye iyo wadaniba oo hirdanka ugu xoogani uu ku dhex marayo Soomaaliland markii labaad dhinaca mucaaradka ayaa samaynaya dadaallo aan nasasho lahayn iyo kasbasho dadweyne oo ay ku soo jiidanayaan siyaasiyiinta ugu saameynta badan gudaha Soomaaliland deegaamada ayay ka samaynayaan galaangal xoogan kaasi oo ay guusha ugu diyaar garoobayaan November 13-keeda oo ay maalmo yari uun ka dhiman yihiin fanaaniinta iyo warbaahinta inteeda badan ayaa haatan gacanta ugu jira dhinaca mucaaradka balse muxaafidku waxaa soo dhaqdhaqaaqa ma laha guushana meel ayay iska sii dhigteen oo waxay aaminsan yihiin inaanay cidina uga ayaan badnan waa mid kale oo ay uga duwan tahay 2017-kii suugaanta la isku weerarayo iyo wacyigelinta ay mucaaradka iyo muxaafidku hawada isu marinayaan inkasta oo ay ku cadcad yihiin dhinaca mucaaradka wuxdigaha geeska haysta oo aan nasasho lahayn kuwaasi oo soo saara 24-kii saacadood kasta ugu yaraan 2 heesood labada hogaamiye ee mucaaradka iyo muxaafidka kala hogaaminaya ayaa aaminsan inay guuleysanayaan balse midna ma arko inuu kan kale ka guuleysan karo tanina waa mid kale oo warwar iyo walaac abuuri karaysa doorashada Soomaaliland ah arrimaha ugu halista badan ee horyaalla natiijada doorashada in la aqbali waayo ayaa noqonaysa mid horseedi karta khalkhal nabadgelyo iyo khasaare Soomaaliland soo gaadha ninka ay guushu meel u tiilay haddii lagu yiraahdo waad guul daraysatayna way ku adkaanaysaa sida uu u laqaa waxa kale oo ah mid halis badan warwarna ay shacabku ka qabaan madax dhaqameed mustanbeed uu ah oo talada goynaya kalana saaraya ninka gartale iyo ka garta daran ayaan jirin haba yaraatee haatan hase yeeshee 2017kii iyo 2010kii doorashooyinkii Soomaaliland ka soo dhacayay ayaa waxaa jiray guurti gacanta ku haysa garsoorka taasi oo geedka u fadhiday labada dhinacna aan midna la jirin oo ay ku wada kalsoon yihiin hase yeeshee madax dhaqameedkaasi ayaan haatan jirin waxaana aynu warbixino isdaba jooga ku eegi doonaa caqabadaha horyaalla doorashooyinka Soomaaliland toddobaadada fudud ee nagu soo haya.